waxa suuq weyn oo ah kan xoolaha lagu kala iibsado gaar ahaan geela laga furay tuulada Baahuur iyo hoos tagta waaxda dheertu ee degmada Dhadhaab suuqan oo ay furteen dadka deegaanka ayaa waxa lagu kala iibsadaa xoolaha noocyadooda kala duwan haba ugu badnaadeen xoolaha geela suuqan oo furan 3 toddobaad gaar ahaan maalinta khamiista ayaa waxa uu isku xiriirin doonaa degmooyinka Lagdheera Balaambala Dhadhaab magaalada Gaarisa iyo Wajeer dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeen ka warbixiyay suuqa muddada uu jiro iyo xoolaha ay ku iibiyaan iyagoo dhanka dawladda ismaamulka Gaarisa codsi u dirtay kaasoo ah in suuqan loo hormariyo oo laga dhiso musqulo iyo goobo ay dadka suuqa u yimaada ay ku harsadaan waxa ayna dawladda ugu baaqeen inay geeyaan waaxda canshuuraha ee ismaamulka Gaarisa si ay canshuuraha u bixiyaan waxaan joognaa Baahuur suuqa Baahuur baan joognaa oo hoos tagto ward dheertu sub county Dhadhaab suuqaas oo aad u baaxad weyn oo la furay taariikhda markay ahayd taariikh 8/12/2023 waxa u maleen suuqaas dhul aad u baaxad weyn buu ku yaalaa qaryad aad u baaxad weyn way degan tahay waa meesha mucaartay xudunta xoolaha lagu dhaqdo geela iyo lo'da iyo ariga yaa aad loogu dhaqdaa marka waxaa lagu gadaa hadda geela iyo lo'da iyo maartay dameeraha iyo ariga yaa lagu gadaa marka taariikh 8/12 baa la furay waxaa u maleen 3 week iyo soo shaqeynahay oo maanta la 3 buu shaqeynaya si fiican baan u kala socotaa aad baan loogu faraxsan yahay dadkii arintan soo qalqaaliyay suuqan ka soo shaqeeyay ee furay aad ba martay dadweynihii xoolo dhaqatadii aad bay ugu faraxsan yihiin waxa loo baahan yahay oo kale oo dawladda hadda dadkii inta badan hadalaynintiisa xoolo dhaqatada inay martay ay helaan daawo waqti waxa lagu jiraa xilli roobaad oo xoolaha aad ay qaniin u cunahay oo qaniinsan yihiin marka waxa loo baahan yahay daawo finir in la helo meeshan maxaan leenahay waa suuq ayaan dhaw la furay dadweynaha intii imaatay iyo inta meel dheer ka arkaysaba soo dhowdaan leena meeshan dad fara badan oo meel kasta ka imaada iskugu imaaday xoolaha meeshan imaadeen geel iyo ari geel iyo lo' iyo ari iyo dameeray leeyihiin si fiican maana loo kala gataa marka ay saa tahay dawladda maxaan ka codsanaynaa daawo oo daawo geel weliba suuqa dhismadiisa anakay ma artay yaa dhisi karnaa laakiin garab istaag baan u baahan anaka dadweynaha haddaan lahay xoolihi waan haynaa marka inay dawladda ay garab istaagaan yaan aad iyo aad u codsanaynaa walaalyaal inta la sheego waay wax kale kama duwahay maxaan rabaa oon rabna horta ma jiwa oon baa ka jira oon wax liya ka jira biyarada waayna dhabtay mashiimahan biyo mala ceelasha marley way halaabaan biyola-aan baa horta maajid biyo hadday lahayna ma artay ma soconayso marka inta midda ugu horreysata waa biyo middada kale daawo cusbitaal baan u baahannahay alaylihi daawada xoolahaan u baahannahay daawada xoolaha yaan u baahannahay geel hadduu dhammaanaha kud uu leynhayaa marka ariga gasoor buqa beerfuur baa jira beerfuur yaa jira marka daawo u baahanahay suuq aan la hagaajiyo oo nala dhisan rabnaa marka intaasaan aan dawladda ku codsanayna masquula laga rabaa baatiyaal baa laga rabaa dhismaha laga rabaa meel hirgal hool laga rabaa waxaas oo dhan garaash baan ka rabnaa marka dawladda intaa inay nagu caawiso yaan u baahan magacayga Cabdullaahi Cali weeyo odayga Baahuur baan nahay marka suuq baan hagaajisanay dawladdana inay na kaalmayso gacan nagu siiso yaan u sheegana codsigeeda haddii loo qaaday way mahadsan tahay waxaan rabnaa inay waxay noo ballanqaaday inoo keento oo inoo qabato inaga kala goynin annagana xoolihii iyo waxaan haynaa hantidii dadaalna waan muujinno annaga dawladda na garab taanin baan dhisanay suuqa oo shicibkili aan annaga dawladda ayna kaalmayso suuqa annaga markaa inuu hagaag baan qabaa hoolkii la hirgalay meesha qorax baan la istaagi lanay maxaan rabnaa xafiisihii jooyihii musqulaha wax walbaba lagu kala fursan lahaa arrimahi waxaa jiraan annaga dawladda waxay xaggeeda way naga maqan yihiin wixii xagga annaga aan baan qabsanay dawladda aan la shaqeyn oo suuqa canshuurtii canshuurqaadkii la keeno oo ay kaanta gasalka imaadaan oo canshuurtii dawladda wax loon leh ay ka qaadato annagana ayna xoojiso arrintaasaan diyaar u nahay dawladdaana ka sugaynaa marka koobaad horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay
السوق هاي كان ماشان سوقا في مجال باهوري بعد الله كذب ما هذا إلهي كذب سبحانه وتعالى كو مجال هذا نهرت باهوري ومجال وين مداد ولا رجرتو مجال هذا وحابي أساسيات كأي خاصة وسكول ويلاد هاي معركة هاي بطرنا ويلاد وبيو ويلاد هاي لكن حبي أمي مثلا وحكم مكان إسبتال ماله عفمان مال إسبتال مالها مالك قبلها كل ألان مالها مال معركة هاي مالها سوق نادم حرمنا وحجرة سدح ويك أيو صعدة أما سدح خميسوت سوى هاي سبوا كوب اللوضي هذا الشقدي سوى في عاد مالي في عم مارايسا برشة مالي دوان ككلة تمت بس هو تمت برشة مالك وحي أوبا هانت هاي هو الله هو صو مارت هاي مهمة ويكم تاي إن هلال مالي هرسلان أو هولة إن هلال مسخلو إن مارك تاي هلال بيو حيا أمي مسألة أوبا هاي بكم تاي أمريكا إن الله سوى أو مارت هاي مارت هاي دولة دي أي جوكتو سكور اللي هلو يا أوبا هانت هاي waxaan u imaanay suuqan ay jowl yiraahdo baahuri oo horstaga haya dheertu muddo hadda socodana muddo gaaban ay tahay weegii saddexaad maanta la marayo oo sinin ah suuqan waxa lagu heshiyay inuu ahaado sinin intay arintan bilaabaneen aniga warbixin waxa aan siinay baahuri codsigan mar horaan geeyney waxaan u geeyney gabanaha Garissa County nadiif jaamacadan wuuna naga qaatay wuxuuna noo sheegay inuu ilaa 15 milyan budget uu gelinayo oo suuqa lagu dhiso laba qol la dhiso howlki la weynaa la dhiso la dhiso garaashka xoolaha lagu xariinay suuq duugan galsan oo anshuur laga qaaday dawladda ay maato u noqdo baahuri intaas aan ku wada hadalay intina waan ku heshiinay budgetka hadda la marinayna inuu ku darahay noo sheegay mid labaad weekan hadda maanta khamiisteeda kale wasiir baa meeshan imaan sidii aan ku ballanay wasiirkaas oo ka socdo Garissa County suuqan dartiisana duugan gelinteeda u imaanay idinka reer baahuri waxaan idin ka rabnaa codsigiina haddana waan maqalnay waxa idin daran xoolihii aad gadan lahaydeen baa daawo u laadiin daawadaasi tuuna warkeeda waan geeyneynaa finar insha Allah si idin ku soo diri laa waan ka talagalaynaa waan ku talagalaynaa idinkana waxa la raa meesha inay xoolihii kala gooyin xoolihii haday kala go'aan oo dadkii gacan lacag lahay maanta saddexda bari meeshan wax ka gadanay haday intay soo ziyadaan ay imaadaan xoolo ay gatan ay waayeen suuqi ma sii soconay suuqan marka waxaan rabnaa anaga meejan baahuri la yiraahdo santa bay ku taalaa inta waxaa ka dhow madoogaashay jiraan la tahay inta waxaa balanbalaabay jiraan la tahay inta waxay jiraan la tahay ayada waxay baad dhadhaab subgeshan way inta waxaa meel loo jirin meesha leeyahay shan tabaq iyo habas weyne ayaanta hadii lagu talagalo xoolaha ayaga la helo sidii maanta ay u imaadeen ama labada bari hore ay u imaadeen ay mar walba u imaadaan xoolaha ayaga mar walba suuqeedu u sii socon markii idin reer baahuri waxaa la rabaa annaga waxaan hadda u imaanay inaan suuqii aan dhaqan gelinno wariyaal baa socdaan odayaal baa socdaa culimaa socota waxaan ku talagalay suuqii eegan soo u bilaawday inuu eegan u sii dhaqan galo dawladda ismaamulkan Garissa ayaa dadweynaha u ballanqaaday in suuqan ay dhisi doonaan isla markaana la rajaynayo khamiista dambe in wasiirka xanaanada xoolaha uu booqdo iyadoo haatan la sugayo in baarlamaanka hoose ee Garissa uu meel mariyo mashruucan Cabdi Farax kulmiye FM magaalada Garissa.